شركة شرايين قلبتها وحن ربا إن شعبك الصوماليات ملك السيد دنيا كتشوغان ذلك قديه سيد بدي سبا مي جاي مقالة دبا كله وذاهجو صدح في الموت ومهم صدح أمر كان رمايو سيد عادة ينوه هيد سؤالون وينو فريهم إلا أن سؤالها كده ركتانا هل كان كم تقطون أنت أكذب صدح في الموت أن كهل يعني دي شيء كو قام عصب وكسب حي أرميه كوفيد 19 كه لابو أنت الدور الشرع هي شركة دعدونا يا مدحضة دولة الفدرالكا يا مدحضة دولة حبناكا دولة الفدرالكا اللي وافر الدورة هي هلك قبل قابدي سمريسو هي قرب كسد حاضوا كيس كي بدة هي كسر ذي محكمة دع دالة الدنيا هي هيك يو إلا هذا سيدي برسوي شركة يو وكيش اللي سوق قبل قبل بي إذا كان يعني إذا كيرة بريف كريان إذا كورهم هذا كور ريو go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan gudida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19 markii aan dhageysanay khubarada iyo aqoonyahanka iyo scientistka iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka intuba waxa ay sheegeen inkastoo aad loo dadaalay aad loo shaqeeyay lagu dadaalay afxirka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay'adihii dawladda oo fasax galay iyo iskuulada iyo jaamacadaha madrasadihii oo waqtigii aan go'aamadii hore qaatay haddana in khatartii coronavirus weli jirto hadii khatartii weli jirto macnaheedu waxa weeye inaynaan oran karin intaan saddex usbuuc dalka xirnay haddana haysu soo baxo dabadeedna xanuunki mar labaad u dib u soo laabto sidaa darteed dawladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2 Maarso 3 Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin sida weyno saameeyay haday caasimada tahay iyo haday isteediyada tahayba sida weyno saameeyay corona waxaan rabnaa in lagu dhaqmo gaamadii hore ahaa in la kala fogaado ahaa in la kala durko ahaa in afka la xidho ahaa in qof walba halkiisa xil isku saaro goobaha shaqada sidii way sii ahaan doonaan hay'adaha dawladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodiba u sii ahaan doonaan ay ku sii jiri doonaan fasax laba usbuuc sidoo kale waxa la rabaa waxaynu soo gaaray talaalkii iskuulada iyo jaamacadaha iyo madrasadaha macallimiintooda saddexdaba waxa la farayaa laba usbuuc inay isku talaalaan iyagoo iska talaali doona isteediyada iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaa la diyaariyay gobolka Banaadir oo kaliya 9 meelood oo talaalku ka socdo labada usbuuc in la isku talaalo si loo badbaadiyo nafa badan oo aynu jecel lahayn waa inaan rabin inaynu weyn culimada waxa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamirta dawladda kala fogaanta afsaarka way sa qaadashada oo qof walba gurigiisa ku soo weysa qaadanayo in la ilaaliyo salu bir xaalikum sinna fallo badbaadiyo dadku in ay kala fogaan ku tukadaan hadii ay lagama maarmaan noqotana guryahooda ku tukadaan in ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamirta ka soo baxday xukuumadda cidii u hoggaansamay weydan ay talaabo sharci ah ka qaadan ciidamada amniga waxa la farayaa in ay go'aamada fulintooda iyagu xil saaran yihiin waan adkaynaynaa sababtoo ah waxaan rabnaa in xanuunkii uu weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yareyno oo aan sida aynu ku dhaafay lahayn markii sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano laba usbuuc oo dambe dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan hadday isteediyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba hoteelada maqaaxiyaha madrasadaha jaamacadaha garoomada diyaaradda shirkadaha private-ka ah dhammaantood
xalafaraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. waxaanu rajayn doonaa in loo hoggaansamo laba usbuuc. Insha allah waxaan rajaynaynaa laba usbuuc kadib wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono ilaahay markii. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qodobka labaad si aan u soo koobo oo ay su-aaluhu inoogu fududaada. Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada carka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadaha aynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisa ay wada dhisan yihiin. Dastuurigaha intaynoo dhimanna oo inoo dhammaystirmi doonta. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado. Sida ugu dhaqsaa badan 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen, 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorsheynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa laba maalmood, isniinta iyo talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maanta la soo dhacsaday oo xorriyadiisii iyo madax banaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda, kaale badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho u aado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho u aado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Hague yaal. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira, lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso, kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay iyo deriska nahay Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska la ysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa ismaay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda uga baaqatay dowladda Kenya, nin odaya
وويناذي وعمريي أيها وحارك إن دل يراه تعب كتير وبير فلايو مركا جبر قروح بدن أنا أود أن أنتهي مركا وحر ربيعين وجبر كقام جبر يقولي مقر سنة جبر جبر بحر ربيعين كقام مركا سو يسمو تشيو يلو لين نقالنا حيستي هاي إن لين إن دبل بالورين ترى إن دور الله وهاي إن دي سنة في غيهين جمون بوجيت كسو تاج أما فلان مركو جيت كسو تاجي أيوه حكويلي جبر دي سو سكر عاد عيون إنه خطر يهاي جيت كاس وحقنتي سكوت هاجن ما جمون كتشوي با ما فلار كو جبر جنم با ما تور جدو ذا جيسي ميت كجتيجي بل جيت كاو حكوي على شك دت كيو سكوي ما دنو جيت هل كاو حكوي على يقرن يو حكوي على سكر كوسو مدي موقته طبعا ده نير كيان بقول حطوسا يو حطوسا يعينو من خطر يهايو إن دفيقان وح كستار كيا أنتي أيسي سعودي باص وأنتو كسو مغنا هل جيل بجيت كي يدك نحدودي فريستي جب جبتي يا سؤال كي وحجود ككجدع هل فردي ذق الجليش وكسو كي سجيت كي جيت كسو كدي سي هل وين رفر ذا يدوش ككجدع نكيل ها جمون جيت كي يلا نركع برتقالة دي كينيا انت المحكمة دي بلا جارين ما حيكون لحد عن شيء كده حديث and ويتجوين محكمة دي هذا الله ده القافة ويكتورين أنا قم محكمة ده وتعجر سنهاي جوان كده أنا وتعجر سنهاي وحكي قص مصاب تاني مكيد كيس كاجا محكمة جيسته وين أتقبل شو هيك صباح لكن ولا لدين وحيديدين عدالتي وحيديدين محكمة دي عالمي جاهي وحي كدو دين إن محكمة دو أنا تحجلين لبكون يسقال هشيس كده عي ورقد ودي شلوا وداخل دين قدر كصدحات وحي لدين محكمة دو ما تحجلين إما ويجي لبكون يسقال عي وهاي هيدنا نبنان ككوشينو أي سومالي أقبلي سومالي ما أقبلي لبكون يسقال قلها شعبكو ينانا مسلي أغلبية بي كدي دين إما ويجي أغلبية بي كدي دين هشيس كده سيدا درتيد waxaan u sheegaynaa dawladda Kenya Soomaaliya in aanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ay leeyihiin maxkamadda madaxgelin marka noo ayo qodobkooda saddexaad waxay nagu tilmaameen expansionist dad raba inay Kenya qabsadaan minhi dad raba inay weeraraan minhi waxaanu nahay dawlad nabadeed dal nabadeed dal jecel darisnimada laakiin hadaan aan inta jecelayn maxkamadda ma aanan tagnay peacefully and according with justice in cadaalad iy qaynoon lagu kala baxo waanigeedu ku lahaa ilbaxnimada waxay ku jirtaa sharciga lagu kala baxo een waxay ilaahdeen anagu diyaar man warqadooda saasa ku qornay anaga oo diyaar ahayn baan la gaaday een qodobka 14aad waxa 2016 2021 hadda marayno lix sanadood waxa lagu diyaarin waayay ma aqaan waxa lagu diyaarinayo hadda 6 years haddii ku diyaar garoob weydii waxa soo dhaw waxaan arkayna dad aan cadaalad rabin laakiin anagu cadaalad baan rabnaa darisnimo wanaag baan rabnaa nabad baan rabnaa waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga waxaanu ka warsugeynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go'aankeeda waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaam hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay badeena ee joogay heeg ee hoggaaminaya raisul wasaare ku xigeenka mahdi guuleed looyaradii iyo xubnihii dawladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee soo jeeday ee u soo jeeday daxsashada xuquuqda Soomaaliyeed adiga adoo mahadsantiin.